wararka ka imaanaya magaalada baydhabe ee xarunta ku meelgaar u ah maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa ku waramaya in xal hordhac ah laga gaaray khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi koonfur galbeed cabdicasiis maxamed laftagareen kaaso maalmihii lasoo dhaafay taagnaa arrintan oo ay ku baxeen xubno kala dugan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka asluubta soomaaliya jenaraal mahad cabdiraxmaan aadan ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in meel iska dhigo dhammaan caqabadihii jiray sida ay ku warameen ila xogogaala oo la hadlay telefishinka c b a madaxweyne lafta gareen ayaa aqbalay in uu shan iyo labaatanka bishan kasoo qaybgalo shirka golaha wadatashiga ee magaalada muqdisho ka dhacaya inta uu ku sugan yahay caasimadana waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dowladda federaalk soomaaliya sida hadalaka loo dhigay tallaabada koowaad ee labada dhinac laga doonaya waa in la joojiyo hadallada adag ee xanafta leh tallaabooyinka dowladda federaalk soomaaliya ee ka e dhanka ah madaxtooyada koonfur galbeed sidoo kalena in laga fogaado wax walba oo sii kala hurinaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka koonfur galbeed si kastaba arrintan ayaa u muuqanaysa in ay isu soo dhowaasho ka muujiyeen labada dhinac oo ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale cabdicasiis lafta gareen kadib markii uu arrintan ku baxay taliyaha ciidanka asluubta soomaaliya jenaraal mahad cabdiraxmaan aadan cabdiqaadir maxamed c b a muqdisho